مخلصين له دينه ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا kumanaanka mid ee shacabka magaalada berbero ay ka wajahayaan ka dhahanayso farxad iyo damaashaad ayaa munaasabada ciidda ee ciidal fitriga ku soo tukaday salaadii ciidda garoonka dugsiga sare ee bursade kumanaanka kamid ee shacabka reer berbero waxa tukashada salaadii ciidda kala soo qayb galay gudoomiyaha gobolka saaxil maayir ku xigeenka magaalada berbero xogayaha fulinta dawladda hoose masuuliyiin xil hore ka soo qabtay gobolka saaxil sheekh salaaban saciid cali oo bulshada halkaas salaadii ciidda ku tujiyay ayaa khudbadii salaadii ciidda halkaas uga akhriyay masuuliyiintaasi kala duwan ayaa iyaguna khudbada salaadii ciidda dabadeed halkaas khudbada uga soo jeediyay amnigeen iyo nabadeenana Allah hayno sugo amnigeen iyo nabadeenana Allah hayno sugo islaamnimada Allah hayno ilaaliyo isa saamax baynu walaalayaal ku jireyna qof walba qofka kale caafi saaka jannadeenu kala qaadanayna saamaxnaakum waan iswada saamaxayna ala akhmaash khayriga inaga aqbalo ilaahay acmaash inaga aqbalo ilaahay ducada iyo salaada iyo sakaada tufriga inu soo bixna Allah inaga aqbalo walaalayaal wax weeye amniga iyo xasiloonida iyo deganaansha iyo nacamka aynu ku jirro waa wax Ilaahay loogu mahadnaq kullu caam wa antum bil khayr waxa maanta farxad dhamaanteen ba inoo ah inagoo soo dhameysanay acmaashii bisha barakeysanay Ramadaan inuu maanta garoonka weyn ee magaalada Berbero ku wada tukano salaadii ciidal fitriga inagoo dhameynteen ba caafimaad qabna oo nabadgelyo qabna oo barwaaqo haysana alxamdulillaahi rabbil caalamiin rabbiyadana khayr inagu gaarsiiyo cibaadadii faraha badnayd ee aynu bishan soo galnayna ilaahay ha inaga aqbalo sidoo kale waxaan halkan salaan marinayaa dadweynaha gobolka saaxil deegaamada hoos yimaada oo aanayna leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak waxaan salaamayaa oo kaleeto oo gaar ah u salaamayaa dadweynaha gobolka saaxil staameeshaas ku soo baxay oo jaa ilaahay ay dadkii u sii abaalmarinta ilaahay ay naga yeelo ku ilaahay soonkoodi ka aqbalay ilaahay ay naga yeelo qiyaamkii leey qiyaamuleylki iyo qiraa'adii quraanka iyo ducadiiba ilaahay naga aqbalo maanta duca ayun bay noo taalay inaynu ducaysano oo aynu iscafino shacabkani kala duwan ayaa markay salaadii ciidda soo dhameysteen waxa telefishinka Star uu la qaybsaday farxadooda iyagoo dadku eheladooda qaraabadooda iyo asxaabtooda salaanta tahniyada u dirayay sidoo kale wararka naga soo gaaray degmooyinka Sheekh Xagal Laascid iyo Bulahaar ayaa iyaguna sheegay in munaasabada salaadii ciidda si fiican loogu tukaday iyo jawi nabadeed Xuseen Axmed halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday cibaadada si cilmi waxaan salaamayaa kale ciidamada shiida tuqana xaj guuleed halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummada islaamka meel kasta adduunka joogan gaar ahaan faamiligeyga labadooda waalid iyo aabahay waxaan kala salaamayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya kala duwan ciidanka badda ciidanka police ciidanka military ciidanka immigration-ka dhammaan ciidanka oo dhan waan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo saddexda labada gole waxaan ka salaamayaa ummada muslimka meel kasta ay joogto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ka salaamaya ummada muslimiinta meel kasta oo joogto ciid mubaarak baan leeyahay ciid caafiya ciid jamee'a muwaatiniina Soomaalanda wana hukum fillaah min Jibuuti wa sallam alaykum kullu caam wa antum bi khayr ciid mubaarak wa sallam khaastan bil waalidi ummi wa abi wa ahli dhamaan bismillaahir rahmaanir rahiim ciid mubaarak ummada islaamka ee Soomaaliyeed meel kasta oo joogto gaar ahaan ummada reer Soomaaliland gudaha iyo dibadda waxaan barta ka salaamayaa inta magacayga iyo muqaygaba garanaysa Rahim markii hore Ilaahay baa mahadle maanta inoo soo urageliyay ee inoo soo urageliyay inaynu salaadii ciida ee ciidal fiirada ku tukano magaalada Berbera ee halka waxa ka salaamayaa ee waalidkay ee maxay toole waxa ummada islaamka meel kasta ay joogto gaar ahaan ummada Soomaaliland waxaan salaan u dirayaa iyo hambalyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa iyo marwooyinkiisa gaar ahaan waxaan salaan u dirayaa qoyskayga Mubaarak Nirik telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera